baarlamaanka jubbaland ayaa waxyar kahor waxay ansixiyeen guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka jubbaland oo uu xalay saq dhexe ku dhawaaqay ama magacaabay madaxweyne axmed madoobe kulan ay soo xaadireen lixdan iyo lix mudane ayaa gudoomiyaha golaha wakiilada jubbaland cabdi maxamed cabdiraxmaan waxa uu sheegay inuu ansix yahay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashada jubbaland oo qabanayo hawsha soo xulida baarlamaanka cusub ee jubbaland iyo doorashada guddoonka iyo tan madaxtooyada xale ayay ahayd markii axmed islam axmed medoobe uu ku dhawaaqay gudiga xuduudaha iyo doorashooyinka kaasi oo isla markaaba ay diiday wasaarada arimaha gudahaoo iyadoo u xilsaaran arinka doorashooyinka khilaafka jubbaland iyo muqdisho ayaa wali soo xoogeysanayo iyadoo qofwalba uu soo saarayo warqada xili axmed madoobena horay ugusii socdo qabashada doorasho uu doonayasaginuu dib isugu sharooco xubnaha gudiga oo xalay la ansixiy ayaa iyagu waxaay ka kooban yihiin todoba qof ooi ay rag yihiin halna ay dumar tahay kuwaasi oo ka shaqayn doono qabashada doorasho si deg deg a uga dhacaysa jubbaland sida uu qorsheeyey axmed medoobe tani ayaa waxa soo afjaraaaragtidmadaahmaamd eadinu dalku yeesho hagudi doorasho taas oo qodobka ugu weamedmadobega tega shirkiigolaamadaawadataia aran gudiga xala magacaabasaakaa anixi baamaanajubalan ayaa la filaa inasoo saaraan jadwal dooraadajubalan si amed madooeuhelo muduxedcuub hory waxay madasha ugu heiiain bianofembar dooraso dadban laga abto guud ahaanwadanka balse aahayaa ka laabtaygokaair tashi ka qaran ee u dambeeyey wuxuuna doonayay in dalku u yeesho hal guddi doorasho la yskuna doorto hanaanka qof iyo codoa doorashadaas oo ay maamuli doonaan guddi doorasho oo dowladda federaalka ah dhowaan ayay ahayd markii labada gole ee aqalka sare iyo golaha shacabka ee baarlamanka jamhuuiyadda federaalk soomaaliya ay magacaabeen guddi iyaguna guddoomiye u doortay mahdi o ah ra-isul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka kismaayo waxaa kusii qulqulayay dhanka kaleeto xildhibaanada labada aqal ee jubbaland ku matasha dowladda federaalka intooda aqbashay casuumaadda axmed madoobe madaxweynaha jubbaland ayaa waxauu u muuqdaa mid dhegaha ka furaysanayo rabitaanka dowladda federaalka oo dhowaan iyadu dhinaceeda soo saartay warqadda ay ku burinayso wax walba oo doorashada ku saabsan kaasi oo ka socdo kismaayo oo ku maamulo abka dahabalaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo daga abstore iyo blay store abka dahabalas